kulankan waa telefishinka City ee Muqdisho. Waxaan ahay Cumar Yuusuf Maxamed. Qodobada aad daawan doontaan waxa ka mid ah: xildhibaanada Soomaaliya oo kalsoonidii kala laabtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre, madaxweyne Farmaajo oo soo dhaweeyay xilka qaadistii lagu sameeyay wasiirkii koowaad ee dalka, maxkamadda ciidamada qalabka sida oo u fariisatay dacwad loo haysto rag falal amni ka geystay Muqdisho, madaxda Galmudug iyo Puntland oo lagu soo dhaweeyay magaalada Cadaado, wasiirka amniga oo ka hadlay kulankii maanta ee baarlamaanka xilka looga qaaday Ra'iisul Wasaare Khayre, garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur oo dhagax dhig lagu sameeyay, iyo gargaar la gaarsiiyey shacabkii dhibaatadu ay ka gaartay fatahaadihii ka dhacay degmada Afgooye ee Shabeellada Hoose. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaad ku daaban doontaan warkeenna habeen. Ku soo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kalsoonidii kala laabtay xukuumadda Ra'iisul Wasaare Khayre. Kulan ay maanta Muqdisho ku yeesheen ayaa waxaa soo xaadiray ku dhawaad 178 xildhibaan. Waxaa warkan sii anbaqaadaya Cabdiraxmaan Saciid Timacade. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalsoonidii kala laabtay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Kulan maanta xildhibaanada ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay cod akhlabiyad leh kalsoonidii kala laabteen Xasan Cali Khayre iyo weliba golahiisa wasiirada. 177 xildhibaan ayaa ogolaatay in kalsoonidii ay kala laabtaan, halka 8 kalena ay diideen. Waxaana natiijada ku dhawaaqaya guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Dhanka kale, Mursal Sheekh ayaa madaxweynaha ka dalbaday inuu soo magacaabo Ra'iisul Wasaare dalka gaarsiin karaya doorasho qof iyo cod ah. Guddoonka markuu arkay qodobka 69aad faqrada 2aad xarafkiisa ba ee la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka, markuu arkay barnaamijka xukuumadda in dalka ay gaarsiin doonto doorasho qof iyo cod ah sanadka 2020 oo ku salaysan dimuqraadiyad iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, markuu arkay in xukuumadda ku fashilintay ballanqaadkii ahaa kow diyaarinta hanaan iyo qorshe cad oo lagu gaarayo doorasho qof iyo cod ah sanadku 2020-2021, dhammaystirka federaaleynta heerarka kala duwan iyo go'aan ka qaadashada maqaamka caasimadda ka hor waqtiga doorashada, afti u qaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyadoo lala tashanayo labada gole ee dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, hirgelinta nidaamka xisaabta siyaasadeed si ay uga qayb qaataan ama qayb uga noqdaan doorashada dimuqraadiyeysan ee dalka, ugana howlgalaan dalka oo dhan. Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamistana ka qaata guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro sida ku cad qodobka 54 sharciga doorashooyinka qaranka, diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020, markuu dhageystay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqrada 3aad sharciga doorashooyinka qaranka, islamarkaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada waqtigii loogu talagalay, sidaa daraaddeed guddoonka golaha shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo Ra'iisul Wasaare uu yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 177 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma lah. Sidaa daraaddeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida uu farayo dastuurka ku meel gaarka ah oo in si degdeg ah u soo magacaaba Ra'iisul Wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta fulin karta doorasho qof iyo cod ah
مدد يلوغو تلقالي آد يادو ما سنتين عبد الرحمن حاج سعيد تيم عدى مخالية مخالباهية هستي مقالة ذا مخدشو آد وادو ما سنتي عبد الرحمن مدحوينها جمهورية فدرالكا اه سوماليا مدانا محمد عبد الله محمد فرماجو هيا سور دوويي كالسونا كالنقشة دي حكومة دا مدحوينها جمهورية فدرالكا اه سوماليا مدانا محمد عبد الله محمد فرماجو وحا سوء قارتي قوان كاي حلبانا دا قلاها شعب كاه عود كالسونا دا كالنقدين حكومة دا رئيس الوزاري حسن علي خير ري مدحوينه وحو مهيم واركي مدنما دا هاي اداها دستوري قاه ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya gaar ahaan marxaladda aan ku jirno balse isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah tixgelinayna awoodda dastuuriga ah ee golaha shacabka wuxuu aqbalay go'aanka golaha shacabka kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay'adda sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyay si taas loo daba qabtana waxaan go'aansaday in aan tixgeliyo codka golaha shacabka oo ah hay'adda aasaaska u ah qarinimadeena madaxweyne Farmaajo waxa uu si degdeg ah u soo magacaabaya ra'iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladan kala guurka ah siina xoojisa adeegyada bulsho ee dalka madaxweynaha jamhuuriyadu wuxuu u mahadcelinayaa ra'iisul wasaare Xasan Cali Xeerre howlkarnimadii uu muujiyay muddadii uu xilkan hayay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd ee uu la lahaa hay'adaha dawladda federaalka ah ee Soomaaliya isaga oo u rajaynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan isla wararka kulankii maanta ayan ku gudbi jirnaa inta aanu ka bixin wasiirka amniga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow waxa uu sheegay in xilka qaadista lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha dalka uu ahaa mid sharci darro ah waxa warkan soo koobaya Cabdi Aziz Haykal Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in jaddii maanta xilbanaanta golaha shacabka ay ka dodayeen u ahaa mid aan lagu soo talagalin wuxuu sheegay in dalka xukuumadda ay doonayeen inuu dib u laabto wuxuuna shaaciyay doorasho dalkani uu aadi doono waqtigan ay ku qabsoomi doonto sidoo uu sheegay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abubakar Islow Ducaale xukuumadda kadoo ay xilka noqoshada ee intaas leheen inuu yiraahdo gudoomiyaha xukuumadda cod u qaado waa wax la la yaabo waxaan la baan kala igdameen doonto waan mahsantihiin waxaan ogaa dooda hadii la furnaan saana ku dhamaaleen door halkan waxa ku dhigan doorashooyinka xukuumadda dadku kuma dhigin intaanu rabin marka waxaan anaga u doodeenay aanu doodana heeg inuu warkiisa toos u yiraal oo alla ma hadis waxaan ka filay inuu toos u yiraal marka intaanay marka anaga inaan qaldeen ha ogaadaan sharciga hoggaansanahay waxaan u doodeenay inta seexad tii uu yimid waa nasiib daro waxaan leeyahay waa ummada Soomaaliyeed in dib u noqoto marabno in hore loo socdaal raba insha Allah biidnilla kariim waxaan ka shaqeynaa dalkan doorasho si aad lehen si in ummada Soomaaliye iskool sanad 4 san kastana waxa ka dhaco dalkan 2002 ilaa hadda 4 san kast doorasho ka dhacdo doorasho dhacaysa biidnilla kariim ay ku station moogol xukuumadda horena wasaaraha u sheehadna ku celcelna xukuumadda ma ogolo xukuumadda Xasan Cali Xeerre ma ogolo ku station doorasho dhacaysa doorasho sabke ku dhacaysa madaxda maamulka goboleedada iyo madaxda qaranka iyo baarlamaanka si kala doorasho hal qof iyo hal cod ma dhici karto gudiga doorashooyinka halkaan ee timid xalimiyeeray waxaana tiri gudoomiyaha doorasho waxa u baahan waqtigana ma cadro 13 bil sheegtay iyo 9 bil wax aad male qalabka diyaar ma ahan marka taas ma rabno gudaha si galo waa mahadsantihiin Cabdi Aziz Haykal radio telefishiga sati Muqdisho aad baad u mahadsantahay Cabdi Aziz Garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta la dhagax dhigay iyadoona masuuliyiin ka tirsan maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ay ka qayb galeen dhagax dhigaasi ka oo uu ka mid ahaa wasiirka gaadiidka iyo dowlista maamulkaasi Koonfur Galbeed Maxamuud Daacad ayaa eegaya magaalada Xudur ee gobolka Bakool ayaa maanta waxaa laga dhagax dhigay dhismaha garoonka diyaaradaha ee degmada Xudur Maxamed Cabdi gudoomiyaha gobolka Bakool wasiir gaadiidka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed ayaa si wadajir ah bulshada ugu baaqay inay qayb qaataan garoonka waxaana ay sheegeen in dhamaan odayaasha dhaqanka iyo bulshada qaybaha kala duwan ay u bandhigeen qorshaha lagu dhisayo garoonka ayna aqbaleen geeka maayneen bilaawdo haytee garoonkii gobolka Bakool degmada Xudur oo dhismadiisa uu bilaaban hadii Ilaahay arro
waqtigan may la raayay walaal yar oo sanadkan ku dhumay fadaana intii Ilaahay yar in iska walan qabsoo la ka dhisa isalgaan la ka dhisa leesel qaam la xuqib gal furitaankii geek hadii Ilaahay yar walaal geek ku dambay hoolan soo doonta hadii Ilaahay yar wali geek eedan ka faraxsanaa in shiidaga uu dhagna garoonkii degmada xudur ee gobolka Bakool muddo dhan wali roognay xudur muddo usbuuc wali ku shaqeynay assessment ee sidii xaaladda garoonka iyo wali ku bedeli fadhi uu noo qaladaan injineerada maamulka degmada kan gobolka odayaalka dhaqanka culimada u diinka bulshada qayb jooshal duwan ee booliska laamo amaanka dhamaantiyo arintaas wali ka dhamaatay arin guule Ilaahay idin jeey wali rajeynay sida gudoomiyaha gobolku isu sheegay sanadkan inta ku dhiman in garoonka la ka gabi gabay garoonka dhismi jeey lama dhini ku koobanya dhinigo wali waa terminalkii iyo qaybta lamaadna wali waa handab oo garoonka helaw ama silig la ka wareejiyo garoonka saxoola iyonay dadka iyonay dhibaatada diyaariyasha haystay la kishal badbaad sida siin boogtiin garoonka xudur wali kiyaale dhiniyaalsha inta badan ceelal ceelalkaas oo xoola inta badan biyaha ku weydiisadaan mararka qaar wali dhiyaasa bal xaqiiqa iyo xoolagii teeganyin diyaarana garoonka galle in saacado badan ama shan saacadood ama saddex saacadood lan xoolo oo wadada oo dhibaataysan inuu garoonkaas gowjay teeganaad sagowkaas dhibaataas leen ku baa wali codsadaan dhamaan ummada Soomaaliyeed in galnya una isqoobsan sida gudoomiyaha uu sheegayna garoonka la ka dhisa islaqaan wali sagaareen ku codsadaan dadka deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeeda oo roogan banaanka inay qaybtiyo ku qaadaan Ilaahay idin jeey walina rajeynay dadka ka nool gobolka Bakool gaar ahaan caasimadda uu hadda geeg roogno oo gobolka Bakool ee xudur iyo naftiyoon wali tabarti oo kaalintii oo niga aadaan rajeyn Ilaahay idin jeey wali unoon ballan qaadane ka wasaaratan ee dowlad gobolad haamba in kaalintii ku miimsi uu qaadano rajeyn Maxamuud Daacad raadiyaha iyo TV-ga City Muqdisho aad baad u maasantahay Daacad maxkamada ciidamada qalabka sida ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay maanta u fariisatay dhageysiga dacwad loo heesto rag falal amni ka geystay gudaha magaalada Muqdisho. Xidigle Ciise Axmed Cali oo ahaa baarihii kiiskan oo soo bandhigay baarista hay'adda CID-da ayaa sidan yiri: kadib baaristeena waxaan u baahanay in aan wax uga badan ka helno edeesanaha. Waxaan la wadaagnay wardoonka booliiska. Markii aan la wadaagnay xogta edeesanaha, waxa ay dib noogu soo celiyeen magac uu sheegtay aanan ahayn oo ah Isxaaq Keero Aadan in la yiraahdo. Kadib magacii markaan helnay, waxa aan la wadaagnay laamaha amniga ee gobollada Baay iyo Bakool oo uu edeesanaha ka soo jeedo. Markii aan la wadaagnay, waxa ay dib noogu soo celiyeen jawaab ah inuu edeesanaha uu ka tirsan yahay ururka Al-Shabaab xilli hore oo muddo 6 sano ka horna uu ku biiray. Kadib waxaan haddana mar labaad ku soo laabanay edeesanaha inaan wax labaad mar labaad wax ka qorno. Caddayntii labaad markii aan ka qoreynay, waxaan u yeernay magaciisi saxda ahay maadaama magaca hore uu sheegtay Cabdiraxmaan ahay, magaciisi saxda ahay Isxaaq ahay iska waran. Xeerlaalyaha guud ee ciidamada qalabka sida General Cabdullaahi Buule Kamey ayaa maxkamadda weydiistay in Isaaq Keero oo ah eedeysane falal amni loo heesto in lagu xukumo ciqaab u qalanta dembiyada uu geystay. Intii bam oo uu tuuray waa 10 bam iyo goobii uu ku tuuray. Marka la isku daro dhammaan, waxay caddaynayaan oo marag u yihiin sida halis ummadda uu ugu yahay eedeysanaha maxkamadda hortaagan oo haatan ka hor 12 bam ku tuuray magaalada Muqdisho 10 goobood oo kala gedisan, inkastoo uu qirtay 2 kamida in wax ku dhinteen oo midii u ahaa kii ugu dambeeyay ee rugta booliiska ee yaqsiid uu ku dhuftay askariga booliiskana uu ku dhintay ismatoorihii ka madaxda ahaa rugtana uu ku dhaawacmay oo hadda maxkamad doorteed uu ka markhaati furay. Eedeysanuhu waa mid khatar ku ah ummadda nolosheeda. Inta uu dilay ka sokow, inta oo kale oo uusan qiran baa meesha ka badan, inta uu haatan qirtay. Sidaa darteed, maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in eedeysanaha lagu xukumo ciqaabta u qalanta oo ah dil toogasho ah, maadaama uu horay u laayay dad Soomaaliyeed oo badan iyo saraakiil ciidamada ah, si ay ugu tusaale qaataan kuwa dambe
ee soo socda si ay ugu tusaale qaataan cawaaqib xumad ay ka dhacli karaan falkaan oo kale, isagana ay abaalmarin ugu noqoto dembiyadii uu galay. Maxkamaddu waa mahadsantahay. Qareennada u doodayay eedeysanaha ayaa sheegay in mar walba eedeysanaha uu qiraalkiisa ka noqon karo inta aysan maxkamadda go'aan kama dambaysa ka gaarin. Ma ahan qiraalkaygii, eeda waa eed uu ka noqon karo marxaladda markasta ay marayso. Meeshaas markaa uga tago, waxaa kaloo jirta mudan guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, qiraalka 150 qodobka 150 ee xeerka habka waa uu ka noqon karaa sidoo kaleeto haddii ay timaado in eedeysanuhu uu sheegto maxay qasbid, tahdiid, ballanqaad, waxyaabo badan sida qodobka uu qabo. Waa maxkamadda ayadaa nooga aqoon roon maruu ka furay socdaan dhiic u bixilaa xabadaha ka yeeday dhinaca kale u leexday. Saasaa lagu soo qabtay mudane guddoomiye garsoorayaal maxkamadda sharafta leh. Waa muuqataa inuuna saa keerow Aadan Cali oona ahayn dembiile gale dembiga lagu soo eedeeyey. Saas daraaddeed maxkamadda waxaan ka codsanaynaa ayada sharciga looga aqoon badan noogana daal badan inay xorriyadiisa dib u siiso. Ugu dambeynna guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida jeneraal Xasan Cali Nuurshuute ayaa maxkamadda soo xiray. Eedeysanahan ayay xeerilaalinta sheegtay in uu falal amni ka geystay Muqdisho, kuwaas oo qaarkood ay ku geeriyoodeen saraakiil ciidan. Cumar Yuusuf Maxamed, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho. Degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa saameeyay daadad ka dhashay biyo ka soo fatahay wabiga Shabeelle ee mara gobolkaasi. Shacab fara badan ayaa saameyn uu ku reebay fatahaadda wabiga uu ka sameeyay qaybo ka mid ah xaafado ku yaalla degmada Afgooye ee Shabeellaha Hoose. Maanta waxaa gaaray gargaar loogu talagalay in wax looga qabto dadkaasi. Waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warbixintan waxaa eegaya Cabdiraxmaan Saciid Timacade. Maamulka degmada Afgooye waxaan ku codsanaynaa dhibaatada ugu weyn waxaa waaye webiga qashina ku jiro. Halkan waa degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa toddobaadyadii la soo dhaafay degmadan ku fatahay webiga Shabeelle, kaasoo geystay khasaare fara badan, iskuguna jira mid hanti iyo weliba barakac. Maanta ayaa waxaa dadka dhibaatada qabsatay la gaarsiiyey deeq raashin oo kala duwan. Qaar ka mid ah shacabka ayaa ka aragti dhiibtay deeqdan lala soo gaaray, iyo weliba dhibaatada ay weli tabanayaan. Maamulka degmada Afgooye waxaan ku codsanaynaa dhibaatada ugu weyn waxaa waaye webiga qashina ku jiro. Qashinkaas hadduu ka guro in laga bixiyo qashinkaas, aarjana la saaro oo guryihii naga dumeegna nagu gacan qabataan oo noo dhistaan. Biyo ayaana soo galay. Waxaan idinka rajaynaynaa dowladda haddii maanla oo inka badan maana inay noo keento ayaan jeclahay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo goobta ku sugnaa kula hadlayna warfidiyeenada ayaa sheegay in maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda uu uga mahadcelinayo gargaarka ay la soo gaareen Afgooye. Waxaa kale uu sheegay guddoomiyuhu in ay sii wadayaan gargaar gaarsiinta dadka Afgooye. Farxad weyn ay noo tahay marka ugu horeysa inaan shacabkeenii degmada reer Afgooye oo runtii dulqaad badanna muujiyey, samir badan muujiyey, iscaawiyey muddadii fatahaadan aan la filanaynin uu sameeyey webiga Shabeelle, uu saameeyey guryahoodii iyo deegaanadoodii, beerahoodii iyo meelihii goobihii waxbarashadaba inay isgarab taageen, ayaga dhexdooda ay iscaawiyeen. Maanta waxaan u qaybinaynaa wejigii koowaad deeq raashiina oo ayna soo gaarsiiyeen dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka, ay ugu horeeyaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo guddiga gurmadka qataadaha Koonfur Galbeed oo kaashanaya dowladda federaalka iyo beesha caalamkaba juhdi weyn ku bixinaya in dadkan la soo gaarsiiyo gargaarka ay mudan yihiin, kaasoo bilow u ah midka maanta halkan annaga aan goobjooga ka nahay ee aan ka qaybinayno. Biidin illaahi tacaala waxaan rajaynaynaa in gargaarka siduu u bilowday uu noogu socon doono haddii Alla idmo isbuucan iyo wixii ka sii dambeeyaba. Waxaa jiro dadaal xoog leh dowlad goboleed Koonfur Galbeed ay ugu jiraan, gaar ahaan madaxweynaha iyo guddiga gurmadka fatahaadaha Koonfur Galbeed
in dadka la gaarsiiyo deeq ku filan dadka deegaan sida afgooye ayaa la daalaa dhacay fatahadaha wabiga shabeel oo halkaas ka geystay Cabdiraxmaan Xaaji Saciid tii maan deradii iyo telefishinka City magaalada Muqdisho gudaha daawadayaal warkeenii habeen way naga intaas anigoo Umar ah ayaa soo saaray halkan idin kaga soo jeedinayay dhanka kaamirada saaxiibkay Maxamuud Daacad ayaa gacan iga siiyay intaan ku kulmi doono warkankiisa xiga isma dhaafno